taga qabanaya Muuse Handaraab iyo ilmaadeeradii. Muuse Handaraabow, Muuse Handaraab, adduunyadii waa nagu soo handaraabtay. Meel aanu maanta u baxna ma laha. Meel Soomaaliland maanta u badqabta Muuse Handaraabow ma laha. Iyadoo nagu soo handaraabtay gidaar madow, guri madow oo wax allaalay wax xaraka aan jirin ayaad waxaad noo raacisay ilmo yaryar oo aad ilmaadeertihiin. Ilmo yaryar oo aad ilmaadeertihiin. Ninka lagu yidhaahdo Naasir Cali Shire iyo ilmo yaryar oo kale oo daba socda ayaad noogu dartay Muusow. Annaka markii horeba kaa dacwoonayno islaam yar iyo Muuse Handaraab ka qabta oo Muuse Handaraab ka xidha ayaad noogu dartay. Waxaad tidhi gobolka Togdheer wax allaalay wixii loo qabtay waxalaalay wixii horumaray siilaaya u qabtay waa inaan dib u burburiyaa, waa inaan dib u burburiyaa. Muuse Handaraabow, laba nin baad gaar u doonaysaa oo aad rabtaan adig iyo ilmaadeerada ayaad rabtaan. Cali Marreexaan iyo Ina Xaashi ayaad beegsanaysaan Muusow. Annagu yeeli mayno. Cali Marreexaan iyo Ina Xaashi waa laba noheliyey, laba noheliyeya weeye. Waa kuwi maalinyo habeen iyo casar iyo cishaba ku guculaynayay. Waa kuwii ku lahaa haddaad salashidaa tiraada doorashadii layga qaad waa nimankii ku dhinac taagnaa. Maanta waxaad abaal uga dhigtay inaad inama yar yaroo kaliya buurbuuran oo aad ilmaadeertihiin aad tiraahdo hantidii qaranka aan dabagalo oo aan soo guro. Marka hore ka bilow Sacad Cali Shire waa wasiirkii arrimaha dibadda, Sabsab Cabdi Aadan waa wasiirkii maaliyadda. Labadaa ka bilow, labadaasa adduunkii hayeen. Hadday wax luusadeen labadaasa luusaday. Muuse Handaraabow labadaa ka daba tag oo labada la xisaabtay. Laakiin Cali Marreexaan iyo Ina Xaashi maaliyadna ma ahayn oo gacanta kuma ahayn. Wax allaalay wax adduun oo loo dhiibayna ma jirin. Mid walba wasaarad qalalan baa loo dhiibay. Haddii uu siilaayo horumar u sameeyo gobolka Togdheer uu dhisay saldhigyo iyo laamiyo iyo horumar haddii uu siilaayo u sameeyey oo aad leedahay intii siilaayo dhisay baan burburinaya. Laba nin baan ku eedeenaya Cali Marreexaan iyo Ina Xaashi baan ku eedeenaya. Haddaad leedahay Muusow dee horaad noo soo handaraabto qol madow baad nagu xidhayay. Maantana ku daro labadaa nin dee wax tiraad way xidhay. Labadan siilaanyana soo xidhtay. Muusow siilaanyana soo xidho waxa tiraad hantidii qaranku luusaday. Ile colaad baa kugu jirta, xumaan baa kugu jirta Muusow, oo aad doonaysid bariga burco si aad u qaribtid ayuunbaad rabtaa. Iska horkeen baad ka rabtaa bariga burco inaad iska horkeento iyagow. Taa kaa yeeli mayno. Sacad Cali Shire iyo Naasir Cali Shire iyo Sabsab Cabdi Aadan wix badda waa isku reer. Ilaa adigoo ku daro, adigoo Muuse Handaraaba markaad ku darto ilmaad yar baad tihi. Isma dhaantaan, isma qabataan, dadka khaladka kama tagtaan oo ma tiraahdaan warde waxaas waa inagu khalad, waxaasna waa inagu sax. Ma tiraahdaan Muusow adiga iyo ilmaadeerada. Qolqoodhaa iyo xerada waxaad tihi gobolka Togdheer saldhig baa loo dhisay. Saldhiggii loo dhisay ayaan burburinaya. Dem wax caqliga galaa. Cali Marreexaan baa hanti luusadaad leedahay, Ina Xaashi baa hanti luusadaad leedahay. War horumar bay sameeyeen, hanti may luusan. Hanti ay luusadeen ma laha ee horumar bay qabteen oo burcay ka sameeyeen. Orado haddii aad doonaysid cid hantidii qaranka luusatay inaad ogaato, Sacad Cali Shire waa reerkiina. Dubay buu ka dhistay warshado. La xisaabtan oo dhabta soo qabax tirada Sacad oo guryahana warshadahana ka dhisatay Dubay halkaas ka keentay. Sabsab Cabdi Aadan waa taro waxay ku raaxaysanaysaa gabili. Waxay dhisatay intaasoo beeraa, intaasoo riigagaa, intaasoo guryaa bay dhisatay. Bal la xisaabtan waxaad ku tiraa Sabsab ay waxaan hantii xagaad ka keentay. Dib kuma dhacdid ila waa ilmaadeeradahay. Laakiin waxaad u soo xiniyay cadcaddahay. Waad u soo xiniyay waaweyntay Muusow bariga burco ayuunbaad doonaysaa. Waana nimankii codka ku siiyey ee ku soo saaray ee maalin iyo habeen iyo casar iyo cishaba kulahaa Muusow ha dhicin ha jabi kulahaa. Weeye niman kalead maanta leedahay waxaan dabagal baan ku samaynayay. Maxaad dabagal ku samaysay? Waxay hayeen baaday kugu soo saareen oo reerahoodii maanta isma caasi karaane. Aday ku soo saareen, kursiga ku saareen, colaad kasta ku galeen, xumaan kasta ku galeen, hantidoodiiba cinayada iyaga ka maqan oo adiga ay kugu soo saareen Muuse Handaraabow. Bal arrinkaa u fiirso Muusow. Muusow miyaad ilowday habeenadii aad sarali jirtay aad oran jirtay kursigii doorashadii layga qaadiyay doorashadii ka oran jireen ha warwari. Ha warwari ka oran jiraan Muusow miyaad ilowday? Alla abaal daranida Muuse Handaraabow. Meel aadan naga soo handaraabin ma laha, meel aan u ciisana maanta ma laha. War dowladihii jaarka ee dowladihii adduunyadii wax bixin jiray waxaa luusaday Sabsab Cabdi Aadan iyo ninka lagu yidhaahdo Sacad Cali Shire ood isku reertihiin ayaa luusaday Muusow. Bal kuwaa ka dabatay wacar la soo xisaabtama. Labadan inana yaryar
يا كارا حساب تبي موسو هدي تبقى له موسو ماينا يو وتبقى له شو سماينا يو دي ولا سفر يا موسو ويحكي ويحكي موسو ولا سفر يا ميادي لو سفروا هذا هو وسيط يا ريمه جدها العيلة كانت سمي ستي برقة برع برقة برعية قلبات برع حسوقين حسوق هذا الله راعي يا ده هدي عند تبقى له يو موسو هلا تبقى له تمر كانا هلا تبقى له عيلة قلم مي حقول شيء عيلة قلم مي موسو يمن نورا ودي كنت دي يعني هو يحكي لك رد دعاء ما يدعي برغا هاي قرو اي راها ايش اللي حسوقي قرو كارغيسا حوالا ودرات لو بسمين قرو كارغيسا حوالا ودرات وتي موسى لو بسمين تاسا لا غلا حساب تبيا ادي يو الماضي هدا هاي سو دبا يعني اسقبتو واحد تيرادان يينو خاد ولا تجي بريغا برعو الا بريغا برعو ما قبطانا ميل كلام رفتاني هي ردي عراد باين كجيرتا حمان باين كجيرتا اوركا اي دانسن اوركا ايا ان دانسن بلنت هانتي دي شيغه سبدت كي لوسداي سيلايه وحبو كين وحو كو كين وح قستو مشاريعو اني كين هرغيسو سوبا كدغ هرغيسو وحاي ديسنتي او لوغو اسكو تايبتي او فوقي غييرتي مركو سيلايه هيست مركو ريسي هرغيسو فوقي يهاي يا يغانه هرغيسه كدافد بيد قشك لوغو غوري ممركاس ممانتو سيلايه نيما كاغا دغاي باد لهداي ما ديري ما دبغليه ورجا وحو كا قادنا موسو لوكي waxa ka maray muuso la kaay orodo haddii dhow hada doonaysaa cidada hantida ilaalisaan oo aad daba gashaan waxaad samaysaa oo aad samaysaa meesha lagu yiraahdo gabiil ugu tag sabsi cabdi aadan oo ka soo qaad baxtilada samsebey hantida aad luusatay kan saad cali shiree u yeeb maxkamadda soo saar lacad tab iyo dugaha u dhistay hantida u dhistay tii kala xisaabta muuso annagu waan ku rayaabsanay عيد قبطه مليت عيد الله لا يعيد قبطه مليت مرح اللي بنعنا عم بالغو دول اللي بنعنا باكو قبطين هدي اللي بنعنا نغا كا قبو واي موسى هندرابو يعني كا شي كا قبونين لكن وحنا داي برعه هرمر لو سميه برعه وح لو قبطي ور هرغي سارق ارق كاين اور كبورن لي لو يرادو سوتيلكو انت خوري دد ويلها با عمري ارق وكال حساب تما يمد حساب كم كرسد ويل بدرد ينو واسكرنيسان اما كور كولا يابسنا waru soo saarnay cod baan ku siinay waru ku hagaajinay kursi baan ku saarnay ma maanta nagu abaal gudaysaa inaad lagu kala qabato muuso waa laga fiican yahay muuso muuso arga waa laga fiican yahay muuso handaraabow in ka yara naasir cali shiile la yiraado urka buuran le qabo oo hata jaadir kharaskaagu dul qaaday inay kuwa kala kharaskaagu dul qaadan mayne war iska qabanayna gacan baan iska qabanayna oo arsab sabu yeera sabsab abdi aadan bal u yaro la xisaabtama أسعد على الشلوية ولا حساب تمام يلا حساب تمام كريم يسا يا ولدي واسكوفيرت حليل هذا رب اسكوفيرت ده ما يرانك أي اسكوتي موسو موسو واحد كله ناي وان كل شيء قلنا حتى عيد لك كعبوا إذا نكش كعبوننا علي مريحان يعني حاشنا ولا بهالي وهاي لا بهالي عيدنا أبتدى مري ميس هو نماها يبتش كورن ما يان ويسك كعلي أنا والله يا موسى هندرا أبو دوم كبر نقصه موسى markii uu siilaaye dalka qabsaday yaa hargeysa wax fooga ma ilahay ay ruusu sheegnay wada hunay ay bijba joogtay hargeysa ii bijiye hunay joogtay hargeysa wada xuka dhigay wada fooq wada dabaq lacagta daba socotay dadka daba socday adigu maxaad haysaa maanta gaajo lagu baxdiyay Soomaaliland gaajo ayaa muuse maanta Soomaaliland lagaaga baxdiyay waa lagaaga tagayay cali marxaan yahay xaashir waxaan loo leeyahay war ka soo yaac muuse handarab xeradiisa ku oto intiisaas ka wadwatay laakiin bariga gurcotelo ma yeelaya ee waa maya wareeg dhiigli wareeg iska ka qabanaya wareeg ku og meeshaad maraysa iyo meeshaad socotay iyo meeshaad iyo fiilka aad u diiday muusuku ana kor war ku ogli muuso talkii waxa ka dhigtay eber meel u bad qabta maaha meel maanta meel u bad qabta dalkii malaha muuso war muuso waxaanad wadaa waa laga fiican anaka akhraad noo dirtay dadkii akhraad u dirtay
dadkii iyo annaka baa aakhirad u dirtay waradii anaga ka qabanaya xilliba nicnic ma naga qabanaya talo muuse handaraab talo xilliba nicnic muuse handaraab ma naga qabanaya.